farasabka gobolka sool oo shir jira ay ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka sool waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka soomaaliyeed in ay soo caawiyaan walaalaha ay abaartu saameysay ee ku dhaqan gobolka sool مختار عبد الجامعه يا وركن لاس عناد نوغا سو دراي فرسابكا غوبلكا سول عبد الخير الدري ومانتا سي جيرايد كو قبتي حفيز كسا مغالدا لاس عناد ايا كغا هادلي سفر كو غاري مغالدا هرغيس يا عاصمه سوماليلاند ابارها باسن اي كجيرو غوبلكا سول او باق كدري سدو كلو غودوميه waxa uu sheegay inay meel fiican marayso nabadeynta beelaha walaalaha wuxuuna bogaadiyay cid kasto oo karab qaadatay nabadeyntaasi way ugu horeeyaan culimada diinka gobolka sool ee gobolka duu wuxuu kamid yahay ee gobolada kale abaarta ku baahday ee runtiin hadda waxaan oran karnaa xaaladiisu waxay maraysaa meel aad iyo aad u arag saadun kula socotaan waxa bilaabmay dhimashada dadka dhimilaamatay ee ama han noqdeen dad yar ama dadoon han noqdeen waxyaalaha dadka dilayaan waxa kamid ah cudurada ay abaartu keento marka ay reagto ee marka qofku biyo nadiif la waayo cunto nadiif la waayo waxa waxa dhacaysin awoodiisa jirku ay baabado kadibna dhimashada ku xigto ee shuwankaas ma kamid ah ila hadal iyadana laga sheegay waxa kamida talaax iyadana ila hadal leeyahay dad badan ayaa u dhintay iyadana shuwanka een kulli inta argaysay joogay hay'ada badan baa la kulmay ay kamid tahay ARC ANC SF Children WFP iyo gudiga abaaraha heer qaran inta waxaan u bandhignay dhibaato gobolka jirta iyo baaxadda abaartu leedahay iyo mataqaana halka wax marayaan runtii hay'ada badan laga jeebay jira ee saad la socotaa nabad meel fiican bay marasaa ee ilaahay qeyra ka siiyay waxaan nabada ka qayb qaatay anoo kale reebayn shacabka ee reer laas aanood haday tahay ee dhalinyarada haday tahay hooyooyinka haday tahay miidiyaha haday tahay culimada diinta ee culimada ee ku jirta dhexdhexaadinta labada beelood ee reer laas aanood ee shaqal beled ku hoggaaminayo iyo doktor axmed iyo ragooda kale aad iyo aad baan u mahadinaynaa hawshan ay hayaan waana ku taageersanahay waa hawl ay mataqaanay mas'uuliyadeedii ay hadda ugu gacanta ku hayaan waa hawl labada beelood ee hawshan dhex taale ay ku qanacsan yihiin waa hawl heer gobol ahaan aan ku qanacsanahay waa hawl xukuumad ahaan ay ku qanacsan tahay waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Ilaahay ku guuleeyo waxaan la garab taaganahay heeliyo hooba waxay nooga baxdaan Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Laascaanood